الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مدحوينها لبدا قدومية قولها وكالتا إيه قولها قورتدا قولها وزيردا أخيار تهالك نسيقو من تي عاوي وإيالك إيه وحقراتك من قربوتك قبل كسناج سلادين عقال أقون يهان وحقرات وإيال يلا ليرابا دمانتين بسلام عليكم ورحمة الله وبركاته sharafayn bay aad iyo aad idinka iyana kama noogu tahay inaan caawa kulanka intan laag halkan aynu isugu nimaadno nolosha bini'aadmigana ayaana had iyo jeer qeexaysa in dadka marka ay dani ka dhaxayso arrimahooda inay isugu yimaadaan marka ugu horeysa waayeelka halkan ka hadlay iyo markaskoo la yimaada waxaa ku jiray gobolkani waa gobolkii awowayaasha gobolkani waa la yaqaanaa taariikhdaasi inuu isaga laga soo jeedo laakiin haddii ay sidaa tahay waa in ay jirtaa wax badan oo uu gobollada kale kaga duwan yahay oo ah wada dhaqanka nabadgelyada midnimada oo mararka qaarkood aan ceerigaabo ku wanaagsanayn marka labadaasi isma yeelanayaan gobolkii awowayaasha iyo inay nabadgelyadu maxaanku dhahdaa ay ka yar wax haysanto intaanan arrimo kale oo barnaamijyadiinni ku jiray aanan in yar ka taaban arrintii odayaasha ay ka hadleenna xagga nabadgelyada iyo xagga maxaanku dhahdaayey degmooyinka degmooyinka dalku waxa uu ka kooban yahay 23 degmo goboleyaal degaan laga doorto iyo 47 koob iyo 77 meelaha oo degmo dhii ah degmooyinkaasi cashuur bay dalka ku leeyihiin mudday ka yara maqneyd hadda labadii sannadood ee u dambeeyey madaxweynahana aan ugu mahadnaqayo uu nagala shaqeeyey aniga wasiir ahaan iyo wasiirka maaliyadda iyo golaha wasiirada waxaa loo soo celiyey dhammaan degmooyinka cashuurta ay dalka ku lahaayeen oo ah cashuurta guud ee dalka soo gasha 212% waayo waxaa loo siiyey in ay inna ku kabaan hawl maamulkooda inta kalena in ay ku maamulaan barnaamijyo horumarineed qalab macadaad degmooyin fara badan gobolladoodu xoog ba u socdeen halka annaka dib ugu noqonayna waxba idinkagama maqna qaybtiinna haysataan degmooyinka qaarkood aad bay u wanaagsan yihiin degmooyinka aadka u fiican ee isla gobolkan iyo ka baran ee kala go'ay ka midka ah ee aanaadka ugu ammaanayo degmada laasqori baa ka mida oo meel aad iyo aad iyo aad u fiican maraysa barnaamijka mashaariicda horumarinta ee ay dowladdu maamusho keligeed 74 mashruuc oo qoondaha lacagtiisa ku baxda ay tahay 3 milyan oo wax yar la oo dowladda Soomaaliland ay bixiso waxa u badan hartiga u badan cashuurta barnaamijka intiisa kale ee ugu badan oo kasoo ku baxdo kharasha dhan 5.3 milyan oo dollar waxa ugu badan gobolka Sanaag aynu iminka joogno iyo gobolka Maroodi Jeex labada gobolba ugu badan ceerigaabo Sanaagna mashaariicda ku baxdaa waxa weeye 323 Maroodi Jeexna inta ku baxdaa waa 323 gobollada kale 6 gobol ee hore iyo kuwooda ka dhex farcamay intooda kale inta badan way islaaleegyihiin marka waxaynu u baahan nahay mashaariicdan aan iminka ka hadlayno dowladda bixisay mashaariicda hadda iminka gacanta ku haysana dowladda wada mashaariic fara badan qolyihii inagala shaqayn jiray ee nimankii reer yurub ahaa way ka baxeen dowladda wada doorashadii berigii dhaweyto 18 milyan bay dowladda bixisay waxay dana iyagu bixiyeen 75% dowladduna inay bixiso 25% doorashada soo socda diiwaangelinteedii iyo kharashkeediina way taalo madaxweynahaasna way ka taalaa maaliyaddeena way ka taalaa commissionkana way ka taalaa waxaynu u baahanahay nabadgelyo qodob uu maan ku soo ururinayaa si yaroo kooban odaydaadaya ay ka hadlaan iyo odayadii kale dalka haba yaraatee wax la yidhaahdo nabadgelyo daraa ka jirta ma jirto buuqa iyo siyaasadduna waa iska walaalo weligeedba buuq wuu ka jira nidaamka doorashadana iminka majarihiisi iyo wixiisi wuu socdaa laba shay baa u shardiya
labada shay oo shardii wax weeye waa commissionka ururada xulaya salaaba saddexdeed xisbi waan isla ogolaanay baarlamaanka saddexdeed xisbi ka tirsanina uu ogolaado haddii annaka nolo tuhmayo inaanu kaligay eriyanayno oo aana iyaga baarlamaankoodu ogolaanaynin kaayaga tiradiisu ma gaadho inay ogolaadaan tirada annaka baarlamaanka nagaga jirta xisbiga kulmiye tiradoodu ma gaadho inay ansixiyaan commissionka mana gaadho inay ansixiyaan commissionka doorashooyinka iyaguna way soo qoreen madaxweynuhuna wuu gudbiyey xubintiisa baarlamaanka waxaan leeyahay commissionka doorashooyinka soo socda waxa ugu soo horreeyey mudane cabdiraxmaan ayaa ugu soo horreeyey go-inta xubintiisii keenay madaxweynuhuna lama habsaminayna markiina wuu gudbiyey isaguna intiisii wuu gudbiyey intaasi waa nolol caadi oo siyaasaddu ay leedahay nidaamka nabadgelyada ee dalkuna aad iyo aad buu wanaagsan yahay mashaariicdana waynu wadi doonaa hadda kuwa aynu gacanta ku haynana waynu dhammaystiraynaa waxyaalaha jira waxaa ka mid ah bilmasalan dhibta ah iminka jira ee gobolkani gaar u lahaa waa xoolo nool saddex gobol baa soomaaliya markaynu isku jirnay ugu xoolo badnaa waa sanaag waa laascaanood waa burco annaka burco intayadii waanu dhammaysanay caantayn kama soo baxo sanaag iyo laascaanood baa yaroon laascaanood inteedu way badbaadaysaa waayo geed dhuxula laascaanood ilaa iyo buu hadlaa lagama shido marka waxaad yeelaysaan xoolihiina waa haysataan waana ka imika way idinka baxayaan way idaan isogeyn caantayn ma haysataan waana dhuxulaysataan orda dhulka aa ku faantaana xidhmada aa u taqaaneen cishiimada u taqaaneen kunkunkii idaha haaya joogi jiray ninka maanta boqolka lehi waa kuma intiina ninna ii sheegi maayo annakuna waanu idinkala warraynaa marka waxaan leenahay arrintaa dhuxushana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad qayb maxaan ku dhahdaa ee isaga saara arrimaheenna kale waxa weeye dowladdan iminka intay joogtay tii ka horreysay xisbiga kulmiye oo qodobkan kusoo gabagabaynayo waxyaalaha ugu badan ee iminka socda ee hadda meesha aada u fiican maraaya waxaa ka mid ah iyada oo aan caalamka laynaga aqoonsan ayaa waxaa laynaga ogolaaday in shidaalka dalkeenna ku jira la baadho gebagebo iminka wuxuu ku marayaa dhulkii ay baadheen gobolka maroodo sheex ka ood weyne ka tog dheer galbeedka u dambeeyey ee gobolkan sanaag intii la baadhay hadda iminka waxay marayaan in ay calaamadiyaan ceelasha la qodayo labadii waftiye u dambeeyey ee arrintaa yimi labaduba iminka way yimaadeen ayaan dhaweyd bay labadu inaga tageen nabadgelyada aynu afka kaga ciyaarayna iyadoon waxba jirin la leeyahay nabadgelyaan jirin kanaan jirin kanaan jirin waxa aada ogaataan dadka shidaalka loo soo saaraya waa dadka shicibka